السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وراكسن داود يا إدل كيم بميل كستو يا جوكتان ومركلة إيو برنامج كي أفكه هو يا إيو نبكة هايستا وان نحل لغا نوكلا يدين كسو قد بنو استوديها تلفيشك عالمي كالسن وكولي هاي مقالة دا لندن أفكه هو يا إيو نبكة هايستا وحا وإرقاوس يا هاي إن أمد صوبالي وكبرارو تيو dibaatooyinka faraha badan ee afka Soomaaliga soo food saaray bariyahan dambe gaar ahaan iyo sidii ummada Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa arintaasi in ay aragto isla markaasna ay u guntato sidii wax looga qaban lahaa gaar ahaan marka la eego murtidiisi oo ku caanka afka Soomaaliga gaar ahaan maansooyinkii iyo maahmaahihii iyo sheekooyinkii dhaqanka marka la eego oo aad moodo in haatan dhabarka loo duway sidoo kale afka waxa uu erga ka yahay erayada faraha badan ee shisheeye ee had iyo jeer maalid iyo habeenba lagu soo darayo waxa ka taba afkeenno erga ayaa ii mid la waan wuxuu igu yiri budaan ooyayay welina waan ooyayaa kuwa iga qubaylmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ilaa qodayaa astaa warbaahintuna aqoonyahankii ma ogaa inuu araxdiyo inta oo faaha i jeebin abwaankii aambusiyo maarka warkutaalada iyo dhibkii urugada aan qabo awoodda ku ahaye Soomaali u arimayana midkoodna igama naxo afkii tabaqaba ma dhaho ahay iyo waa ahay maxaan u malraagay dadkayga oo ee tirsaraya waa hagaag waa cabashadii afka dadweynaha Soomaaliyeed siyaasi iyo dadweynaba uu kula hadlayay inuu kusoo gaaray ayaan rajaynayaa adigana ay ku taalo sidaad wax uga qaban lahayd qof haddii aad tahay kaliya iyo haddaad ururatiin intaba barnaamijka afka hooya iyo dhibka haysta toddobaadkan hadaba waxaanu ku soo qaadaynaa ilaahay naxariistiisa janna ha siiye cabdullaahi macalin doodaan oo ka mid ahaa maansayahanka Soomaaliyeed Cabdullaahi Macalin Doodaan waxa uu ku caan ahaa gabayada siiba runtii marka la eego xagga kuwa sarbeebta iyo kuwa tooska kuwa siyaasadda iyo kuwa wadaniga intaba waa uu kaga hadlay Cabdullaahi Macalin Doodaan oo gabayadiisa hadii la yiraahdo hal la dhexgalo aan la soo koobi karaynin hal gabay oo kaliya oo tiriyaha dilaad barnaamij lagu soo qaadara aan lagu soo koobi kareynin ayaa maanta waxaanu jecel lahay naxariista jannada Allah siiye bal inaannu hal ku dhigyada qaar kood gabayada gabaygii soo dhameyn kasto wada hal ku dhig u yahay leeyahay hadaba bal hadana maadaama aan ka gaari kareynin inaannu qaar kamida iyo meelaha uu kaga hadlay iyo ujeedada markaas uu ka lahaa in aanu ku taataabano waxa barnaamijka marti iigu ah awl oo in badan halkan aad ka daawateen xagga gabayadiisa iyo dhaqanka Soomaalida intaba barnaamijyo far badan halkan aanu ka sameynay oo aanu idin ku soo gudbinay maanta marti uu igu yahay bal inaannu xogaa ka taataabano Cabdullaahi Macalin Doodaan iyo gabayadiisa faraha badan ee badda ku soo dhawow bismillaah alxamdulillaah الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وردوه عبد الله وحنله مصطفى شافي عبد الله محمد حقيقة كسي تيري مركا وردوه وردوه وهاقاق سيدا آن قبيقا كفري لودان با مانتا والله إنو تاتا بانينا لودان محاد أدو كتل ما بلا هايد حقا ما سادا مركا لأيغو horta aan hormariyo wuxuu yiri inaan aamusnaada haday ila ahaan weeyday xaqqa waa inaan ugu adimo sidii axkaameed buu yiri waa furfurkii hadalkiisa markuu hadalka furfuranayo mar kale oo maaragtay ii sheegayay sida uu ugu faanayo islaamnimadiisa soomaalinimadiisa midabkiisana wuxuu yiri ilaahay makhluuqoo dhan iyo dunidan maageeray muslimnimo kolkuu soo dejay ee muxamed soo saaray uu mabda'a noogu xidhay muuminnimo khaasa midabkana madow nooga dhigay
ama samariinba ee magaca soomaaliyeedna la muhiibsiiyey walla inaanu meeqaan xille iyo meel xun noo dhigin buy. Markaa intaa waxaan ugu horumarinayaa ninkaad waxaa la yidhaahdaa soomaalidu ku mahmahadaa nin iyo hadalkii isleh. Markaad ereyada u horreysay dhegaysato labadaa todo yaad ogaanaysaa waxa uu yahay af soomaaliga siduu ku yahay, diinta siduu ku yahay, soomaalidmada siduu ku yahay, hankiisa sida uu yahay. Markaa dhoodaan runtii qofka barta suugaantiisa ama gabayadiisa isagu horta marka u horeysa inta kaloo dhani waa kabkab ama geeraare waxbuu kaleeyahay, majaajilooyinkan dadka lagu qosliyo waxbuu kaleeyahay, jacbarka loo yaqaano, laakiin godka isaga uu degay aad mooddo inaan cidina la soo degin waa gabayga. Markaa runtii anigu gabayada iyo aad baan maaragtay u xiiseeyaa ilaa yaraantaydii markii aan toddoba jiray, toddoba sannadood. Dee haddaad baadiye ku kortay oo reer miyi ahaydna waa jeclaanaysaaba kolley weliba haddaad geel jiray iyo maaragtay ku lug lahaan jirtay. Markaa runtii markaad soo qaado bilowga ilaa aasaasihii oo loo nisbeeyo maaragtay raago ugaas, inkastoo dee maaragtay gabayadu ka horreeyeen, laakiin sidan dheer ee silsiladaha ee taxan raaga loo nisbeeyaa ama maaragtay furfurkan hooyaalaya gabayga way ugu horeysaa ereyga iyo ilaa iyo maalintan aynu hadda joogno ma arag intaan gabay arkay maba tirin kara hebel iyo hebel iyo hebele. Intii abwaan soomaaliyeed gabiyey wax xigmad o hooyaabli ka wada gabiyey af soomaaliga meel walba ka soo gurtay ma arag runtii dhoodaan ruux la mid ah. Dee waana waxaa laga yaabaa inay aniga aragtidayda un tahay ay sidaa maaragtay aniga un tahay ma aha anigu midaan tartaaoo aniga aragtidayda. Cumar waxaan xasuustay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu baa la yidhi ayaa waxaa laga sheekeeyey gabyaagii hore jaahiliga carabta baa la markaasaa lay ka warrano markaasuu yidhi shaaciru lcarab aladii qaala man waman marka ibnulqays buu sheegayay maaragtay mucalaqaadkiisi. Markaa anigu haddaan odhaanayo maaragtay af soomaaliga yaa ka dhergiyey dadka oo ilaa xididada usoo siibay dhooda maan odhaan lahaa. Dee waan dheeriya raallo dad badan oo sida aad sheegtay oo dadka maansada soomaaliyeed maansayahanka ah run ahaantii in badani waxa ay ku tilmaamaan sida aad adugu aad sheegtay xilligiisii uu isagu intii uu noolaa dadkii gabyaaga ahaa ee waqtigiisa ay isla joogeen marka la eego cid meelaha uu ka gabyo iyo siduu gabayga u dhisay iyo siduu u suuradeeyay iyo marka la eego iyo halka uu ka gabyaba waxaa lagu tilmaamaa dadkaasi ay ku sheegeen adiga keligaa maahe waqtigaasi uu isagu dhoodan uu noolaa allah ya raxme xagga gabayga in uu isagu ahaa kaalinta ugu horeysa. Markaa dad ummadda soomaaliyeed gabyaha aad u fara badan oo murti badan oo godadkooda ay aada u xeel dheer yihiin bay leedahay oo gabayga soomaalida guud ahaan waxaa la yidhahdaa lagu tilmaamaaba dadka ugu xagga gabayga ugu horreeya soomaalidu. Markaa sidaasa ayaa isagana si gaara waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofka ugu horreeya xilligiisa ma odhan karno wixii isaga ka horreeyey iyo wixii ka dambeeya toona ma odhan karno, laakiin intaa uu isagu noolaa xilligiisaasi dadkii gabyaaga ahaa ee la yaqaanay ya maxaad intaa markaa aad inoogu xijilay oo innagoo taataabanayna aad ku dari lahayd waxyaabaha dhowr qodoboo maaragtay aad mooddo in dee aada loola wadaago ama gabyaagii hore ha ahaada ama kuwii xilligiisa ha ahaada ama kuwa hadda joogaaba waxyaaba ay ka siman yihiin baa jira oo ah u gudbinta bulshada xigmadda afkan iyo fariinta ay dirayaan. Markaa isaga wixiisa horta halgan buu u badnaa, weliba maaragtay ku talin halgan buu u badnaa, laakiin waxyaabaha muhimka ahoo dhan tusaale ahaan marka uu ka gabiyayo dabeecadda dhulka waxaan environmentiga la yidhaahdo waxa weeyaan gabay waxaa jira la yidhaahdo dalxiis. Markaa waxaad odhanaysaa ninkani
أما وحو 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 آدي آدو برتاي مارتي علمي كان دبايلها يو مارتي حدقها يو روببكا يو وحاين كاسا وحو خبير بيرها بيري لي هان شريبا دولاريس مركا وكاها الله يو ان قبيغان دختر نمضة ومارتي سومالي دكولها الله يو وحضرنا سواء نختار دوغشو او كاري وحضرنا سواء نختار نكاري منين دوهم بان هاي من حان تاو دوغن واي ولي وحضرنا سواء كيميست ومارتي دات كان مارتي كيميست كيميست دو اسكو در درا مركا او تالينا او تالا حماتي وحي لغا يري تالا كو عرانا يو وحضرنا سواء هقامي او ننكاري واة تالا قبان او وهقامي بلشو وحكوف عنا لها انو هقامي النقطو أما مدحويني أما اسم أما مارتي وحسيداس هقامية بالشيء لو مرحبا سوق الوارد مركان نوع قول بقبا يقول مر كتابو كاقا مرين ايا مر وحوك مر أقلبو كوق نسايا مر وحوكا قد نقيا عنتا آدم معانو آدم لدن معاني اخسان وكعنسين ايو مر تشورنالو كلو كاقا نقيا دي وينو تاتابان دونا وحاسو لن ايه محان مركا بلهدو وحيابها وحاقو كييري oo xaga gabayga ah bal hada wax looga soo qaban baxad maxaa soo qaban lahayd wuxuu yiri in ee wuxuu yiri in aad doomadeysan kulkii gabay la doonaayo adoo xubinta si daaracday oo tiim macna la doortay waa in midhihi lagu daabaca ha is dabooleedii marka waxa weeyaan marka buug soo qaado ama kitaab soo qaado waxaad fiirfiirinaysaa marka hore faarisada ama hordhac waxaan la yiraahdaa marka qodobka aad dooranayso waxa aad xiiseynayso yaa ku boodaysa ha waxaan subject-ga aad ama paragraph-ka aad doonaysaa baad maartay meesha aad doonaysaa akhriyaysa marka soo jiidata marka gabayga waa sidaas u maartay gabay marka buug buu ka dhigay mar wuxuu ka dhigay hilib oo wuxuu yiri tixan sagordhiya fala dheer miday durdurtaan ma wuxuu yiri hadaan gabayga saab ugu dhixrido saafan ma hayaan marka hilib buu ka dhigay hilib la cunayo kale mar wuxuu ka dhigay dhismo oo aqal Soomaali ku dhisay wuxuu yiri ka dhugashadaas weeyaan wuxuu yiri ruuxay dhigaysto macnaha waan ku dhaadhicinay dhigbaan udub ku taagay oo ku xirashay dhigaati marka aqal buu ka dhisay mar uu ka talinaya wuxuu yiraahdaa wuxuu yiri ruux hadii aftahan loo yaqaan oo ruux hadii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheekto wax iftira wax aakhara jira iyo waxan la eegayba waa inuu ogaadaa sidii uu ku baalaha oraahda markaan jeediyay in haday amurtaana ma inkirin ilaaha ay khalqay iyo amradiisii umana jeedo weli aadan iyo awliyaana rag iyo oori rag iyo oori heer odaynimo iyo ooga ku ciroole qof waliba u jeediyo markuu hadal abaarayo aqligiisa meel uu ekaan urahtidiisii nin hadalkiisu eeg waxa weeyaan amin soo socdaa wuxuu ahaan waan odora saafi waxa la yidhaahdaa dadku saddex waa iskaga mid weliba raggii de Soomaalidu tiraahda magta iyo midabka muuqa iyo magaca saddexdaas waa iskaga mid saddex buu ku kala gadisay meel yahay baa la yiraahdaa waxa soo socda oo daruskiisa marka waa tan uu leeyahay oo amni soo socda waxa weeyaan talada jirta inay tala lagu liibaanayo oo midho dhalayso oo lagu guurayo oo mustaqbal adag leh oo inay tahay iyo tala meel xun ku socoto oo burburaysa sida talooyinka Soomaaliya hadda ka jira inay tahay waan u dirsiyaab marka waxa la yiri marka magta waa iskaga mid muuqana waa iskaga mid oo haddu xalay dhashay iyo waa nin weeyaan waa nin magacina waa Faarax iyo Tiiriye iyo Awli iyo Shaaf iyo wax sidaas marka wuxuu leeyahay odoraskaas xagga talada maartay uu aad iyo aad wuxuu leeyahay af Soomaaliga wuxuu iska ilaaliyaa laba shay inay u qaban weydo mooyaan waa yar yahay inuu af kale meel ka soo amaahdo
oo af Soomaaligu maartay meeshu doono dhinacu doono u dhex qaaday wuxuu kale leeyahay oo ku talintiisa gabayadiisa inta badan maahmaaha yaa aad ugu badan hadduu xataa gabayga maahmaahda ku soo qaadan wuxuu ishaarayaa oo tilmaamayaa in tudcaas inuu maahmaaha ku xidhan yahay hadda gabay baa jira tusaale la yidhaahdo oo uu tiriyey oo uu maahmaaha inta badan uu kusoo wada ururiyey oo waxa uu badan yahay haddaan erayo aan ka sheego dhagax taabasho iyo tuujin iyo inaad tan toomayso saddexda midkaad ula tagtaa waa isugu taagan waa maahmaahdii dhagax ama tuuj ama taabo waa uun dhagax weeyan waxba kaga qaadi maysid iya saddexda midkaad ula tagtaa waa isaga taa wuxuu kaloo gabiga ku jira waanada abuurka ka tabaroon wuxuu yidhi ma tirtira waanada abuurka tirtira oo ka tabaroon nin wixii la toosani mid buu tuur la leeyahay eeg maan rag waa mudcayo afkii bay tilmaamaysaa maan soo lama yidhaahdo maan rag waa mudcayo afkii gabigaa tusaale oo maahmaaha badan baa waxaa matkashtashiyo waayena mehelo suu u taajire awrkii tasoobana awrkii tasoobana libaxsu u kala tuuro buu yidhi tulud baratay laba geel dhurwaasu tafta u laaco hasha labada geel jecel wey ama habarta neertii sheedi tebi say tebi ugu boobto maaratay dawacada maaratay markay dabinka ku dhacdoe timbaa lagu dila ama qaare maahmaahay gabayadiisoo dhan midaan mid waxaaba jira la yidhaahdo galaal xoor inta tudice uu yahay mid aan maahmaahi ku jirin ma jiro marka marba dhinac buu gabayga u dhigaa mar nooc walba uu u bini aadam wax kaga dhaadhicin karo wuxuu yidhi caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolman bu tafaraarugu mooye hadday dhimato tawfiiqdu tashi kayro weydaa ilaintaaba geli mayso bu kaasi ku jirtaa kaa maahmaaha ee tusaale waxa weeyaan tashi qaranka waayaa tashi qoyska waayaa tashi beesha weydaa ilaan taaba geli maysa ila abwaanku isagu dad buu wax u dhigayaa waa macalin oo kale oo waatan uu leeyahay kitaab buu ku akriyay wuxuu ku leeyahay ila soco fannigii soo haray baan kuu fasirayaa marka waa sidii qof tafsiir kuu akriya oo kale yuu ku leeyahay war waxbaan kuu dhigayaa ila soco oo i dhegayso marka wuxuu qofka maskaxda qofka yuu abaaraa ama wuxuu leeyahay kalxamaha xiskay buuxa iyo kiishasha laabta ah wuxuu leeyay halkana wixii taladi halkan laabta ah yaan ku haystaa oo qalbiga maaratay halka sidaas maaragtay masal imika kii aad sheegaysay haddaan gabiga saab ugu dhex rido saafan ma hayaane saleel gabiga saleel soomaalida galbeed uu kula hadlayay waxaa ku jira wale xornimo aada saleela u heshaan idinka oo seexday tii sancad laga qaado oo lagu sumoobaayay halganku waxay tilmaamayaa inuu dhiig aada u ogolaatay inaad u dhimatidxoolahaaga ku bixisa suryadu maraayaba haddaadan soodhla kaga shiishin adigana sintoo lagu jariya sabarranaa foobin oo aan naftoo sirin aadan toban sagaalayn xornimo aad soomaalida galbeed ay ogo waasiloon tahay xornimo aad saleelo u heshaan idinka oo seexday waa tii saancad laga qaado oo lagu sumoobay waa runtii dee wax kastaba ama gobolnimo doon ha ahaado ama dowladnimo ha ahaato ama dhaqaalaa samayn ha ahaato ama beer qodideed ha ahaatee xaajo kasta dhibbaa ka horeeya inaad marto oo aad u dhibatid oo xoolaubadkaagu u dhinto naftaada aad u weydid markaa ayaad waxaad gaadhaysaa gaar ahaanna markay dee gobonimo doon ay noqoto waa meesha wixiisoo dhalin dee isagu aad iyo aad gobonimo doonkaas iyo wixiisa u badnaa
وحولها عن قبيايده وبدلي وحي قبيايدي ونوحي بدلي وحاتشري وحن لحن كعاتلة هدان إدنكو اللي يدي هذا لحيز وحاتشري نوع لوغة بيو سيقى لوغة بيو وبدلي هذا قبيايدا عصوبة وراني وهي قاتل عدكيسة هذا الكيسة دي موسيقى كتيري عدكيسة قبيايدا ها سدو وقسم مد والبا عدقارو لي عدقارو لي قبيايدا سمد مد لعوضي ها بركة قبيكيسة وحا كتيري كي بركو هيسه انا ما بقوس قيمين جيرين ودي هيسه وحساب قيمه اولي لما يلها ان كستو حكمت بدي كو جيرتو ولي بدي امارتي بالكن لو توبي موسيقى يا دربانداي كي داسد وما باهنا كي دربانو كي دربانو داس كي دربانو وما باهنا يا داسد لو توبي ماركا وحاس وحو ليه هادلكي غاب موسيقى امارتي عد معان با او مر بنو عن دور انو دغو يان او سبين كرافي حاجدي بركي ولا دردار ماي غوبنر دونكي طباتن اي لخدن طباتن اي لخدي ها واحد waxaa liya haajadi haaj gabi haajada oo ku diray ciidamadi la saarayay dhibaatada dhibaatada de wadankan ama an haajaba haajo waxaa leeyahay iyo talo waa isku macne oo de eriga haajo waa arabi asalaha marka arin iyo tala ma aragtay yaa u dhigma arinku waa wax guud oo la wada leeyahay haajada dadka isaga leh dadka gaarane oo de gabaygiisa galaal xoro isagana in wax ka taaban doono iyay ku jirtaa marka wuxuu yiri haajadi huruulaha gashay waagi humaajidu ahay halabadi guusha maartay de wuxuu yiri fakerkeen marku aha inaan guul helo oo xurriyad helo oo isticmaarkan maartay ingiriis iyo xabashi iyo mililikh iyo hayle salaasiyo wixii inkaarta qabay oo dhan oo inuu isugu keentay arinka dhulkeenan iyo taladeena ay Soomaalina inaga jareen gacantana ku dhageen markay inuu ku fakareeyay inaynu ka soo dhacsano haajadii waagi humaajidu ahayd halabadii guusha haajadii huluulaha gashay ihaa tufka adeegay haajadii hagaag diiday ee lagu heshiin waayay haajadii hadkii loo fadhiyay geeda hoos badan leh haajadii hurgumadeedu ay heerka culus gaadhay haajadii ciroolaha hufa iyo hebel loo dooray haajadii habeenkii arda lagaga haasaway markay hoos u jiidan waxay kor u hayaan taaba waxa la yiraahdaa haajadu lahay kortay samada ay kortay dhulkaba way ka tagtayo wax fura yaa la waayay marka haajadaas uu leeyahay uu ka talinayo marka gaajadiid baa la yiraahdaayo waa gabayada yaabka dhe wixii waxaan yaab lahayn qoliyahan marka uu sidoo markuu la dardaabayay ninkii hadaf xaraga ma gano waa marka inta ar soo dhameeyay dhibaatada loo maray dhibaatada loo marayo ninkii hunguri harabi la doomayo waa haraad kulul ninkii xoolaha weeyo waa ka hodmi meesaan ninkii hadaf xaraga ma gano haruftaad bixin haruftaad bixin ki hooyashii guri doonayo waa loo hadaf adigu meel waba inta dhibaato bini aadan loo sii marayo yaa loo sii maraya ku gabagabeynaya marka ilaahay khayr ha siiyo waxyaabaha uu ummada ku yiri waxa uu ku yiri wax uusan ku oraanin oo bini aadam lagu yiraahdo haday xaq diimeed tahay iyo haday mar xataa gantaalo uga dhigo wixii gamuunkan cirka u hiday halkuu dhigay gafuurkiisa markaas waxa la yaa garnaqsi garnaqsi oo arartiisu ay tahay yaa gabay kala ah yaa demarte arartu waa waxyaabaha u sameeya gabayga macnaha ay dhodada gabayga muujiyaan gabayada kale arar ma sameeyaa badalka laakiin ararta oo yaa waxay la eegtahay gabay wuxuu deemartay wuxuu waa markii ugu horeeyay lagu kacay oo arkay taladu inay qalocsan tahay waxyaabaha oo lahaa waxa kamida wuxuu yiri anna abidki kama aamusnayn tii aan awulay waligay tala khaldan intaan arkay ama haajo qaloocda doloshayda liimaba korin iyo ayaa gabayeen inaan ka aamuso wuxuu kaloo lahaa xagga gabyaayadii Soomaaliyeed ama kuwii markaas Soomaa noolaha ahaadeen
أما كوي كهري ها هذا وحكوا شرط كنا دعات أنت تأمنين ولو وحيري وحكوا شرطي رجي هري رجي هري وحي وحيري وحيري بدل وهي قبل وحيري بيدو كتر وحي رج هري بسليه هل كو غنيا باركش بري غنيا بارشيغي يا يم يم باب بسليه هل كو غنيا بارشيغي وحيري ابوانكي بحوره مركو قبايق باندهيو بيدلي وي قبي بيت او كتغي اود بدلتاي يم يم باب بسليه هل كو غنيا بارشيغي مرخاتغا بخيل يا نقول وغبا اياي مركا و ما ارت قبيغه وطنيك اها انت او افصومالي سياد يا بشي نوكا او دي و اماري يسوي ابوانكم مربا و خي نعفلنا و انو كوريا ابلشده و خو تريسا و خي ان هبونينا و انو كريبا يسوي ود و خبو الى سو فنغي سو هري بان كو فسير يابي مركا و ويا اسو و خو كسينيا صور صور كاس هذا لو بهيها الى معريسته واد كو دقنته مركا سداس ما عرفت ايوها الى خير سي اوكي ان روتي وا مركا لا يراهدو ان دودان غبيدي سيلها الحارس جنها كورابيه ان لمسو كوبي كرايو او لكن هدي ان اريدو كجيره مركا اين لو ايغنو ان كبي كلي او غبيدا او تريي اها اسغو كان يو رج قبل تريج وجوابه يي، إن أيوه مك يعني سووا توني يه، نمكي ولهد لي قبل قاضي أبوه شنا يه، أيوه هذانا سدي يجو أي أقبيان سكدوين، وقبل قاضي قاضي، مثلاً واحد كتري قبل قاضي رخص بعد لي هذا وتريج، صدقاتني سديت مريو قاس، أيوه أها، مركان نم بو وجوابه يي، وحوي الحردي دوكس هيد. ان حردي دوكسيا ان لهاين ديغا حجي ميسا ارداغو دبوين او دوغو شيديو دوغو بلسوج دوغو بلسوجي دي هادان ديف لباح كغا دحديلين اما علدوبينين سيده نمن كدي ديلهو جيلبا او قدات مرنتي ما عندنا وحب امونا شيغين هادان وحب كبوتي وحب سييري كل سي هادو دلاميه كعو او سي دردر بوتكا ورجيلي دودادا تشيرا ديبادها ويا ninka soo dabaal yiri miya saamadaba jiida in isagu wuxuu aad u nabaa qabyaalad ha marka waliba nimankani niman isku beel lagu sheego haga Soomaalidu sidee u taqaan marka kuwaas uu aan fiyo yoolaha waxa ka fiican waxaan aad ka hadlaysaan waxa ka fiican Soomaalinimo dawlad dawlad ban noqon karto talana ma yeelan karto marka talad xiray ku jirta way xiray ku jirta xiradaas waa dad waxa ku xiraysan waa dadka waa bulshada iyo talada ku xiraysan marka waxa way qabyaalad ba wada dib ba jiray qabyaaladeed ba jiray dib qabyaaladeed idinkii dib qabyaaladi baad ka gabyeys oo aad ku gabyeys marka geeli waxa way ninki saamad geeli soo dabaal yiri miya saamad daba jiray geeli wuxuu ka diraa saamad shaqadhi xoolaha dhaba ka diraa adiga ka diraa marka geeli hadda saamad u jiido bahal buu moodayay dib loo arki maayo neef meel buu qararaya marka wuxuu yiri qabyaaladina waa sidaas oo qabyaaladuna waa sidaas oo hadaad adigaan hadaad adigii wax isku adoo abwaan sheeganaya oo wadaniyad sheeganaya oo wax garadkii umada sheeganaya hadaad qabyaalad ka hadaad qabyaalad dadka ugu yaraado oo durbaanka ugu yaraado dadka kale ma afkaad qaba miyad miyad amsi kirta marka waxa weeyaan dadku markay didaan adiga adan saamada daba jiideysa marka saamada daba jiideysa runtii deew waxa ku jirtay oo aan waxba ka haynin oo gabayadiisa kamida qabyaalada uu ku naqdiyo maartay uu ku duqeyay ومارتي هذا دتكم فدي كديركا يو ادو له لي مركا اد مودد مركا سو فدي كديركا اد كا هما بو سو غادي و سو غادي فدي كور لكن انت سيخر بي فدي كديركو ما سو غادي ما سو غادي ديقد امارتي لا ولاقدي و خو يري مبدي ايس ويليير او يحي مران كو غوليسو معنوه او جيدانه تahay انو قبيل ماغو مساله غاب سداسان ربا انا مكون شافش
مركا وحو نقدين يي أمارتي آدي آدي أنتو قين هاي دات كان قولك كحران أما أبوان هادو اللي وحاة ترى أما سياسي بها أما سياسي هاد أما الشيخ هاد أما أقويهان هاد قبيالدة دات كان قولك كحران أما قول با قبيالد با قول كحران أما قبل با قول كحران أما كتاب با قول كحران ومثلا دي هاداد هال كتاب هاي ستو وحاوية دي قول بات كحران هذه أد معمول قبلت بيرد قبيلة دي ترالي قاها دي قلبت كحرانتها هذه أد مرت بيرتها قلبت كحرانتها وحن اللي هو بيسك قويسي عديك أوها يستا إني وحكي ليهين مركا وين وين وح أمه قتي إلهي هون حريستي وح أمه قتي وحجري قبل كيسة وح كشرتي ويسكنا كوا أبوانا كلتني وددك الرماش هو سكه الله يا سكه وحي كل ليلان هنكا كوري ويلاهدين مارتي واد هوسيسا مركاسو وحو كدغاي وولي بكو يلاهدين وحات هي دمين مركاسي يدمني نمدي بولاي انو دمين يو باي وحي كوش يلاهدين بدو باتا مركاسي وحي دمين معلن كيس iyo isagu ha istaaweeyeen midba dawgu leeyahay markii dooda laga eego ardaygii da loo yeeriyay ee dibinta min saaray kul haduu tacliin doonayay oo deel xafidi way garta hadaan la daahayn isaga soo dambigu ma ya ka dambi gale ardaygii macallinkii uu yeero wuxuu ku yiri war waxa tirahdaa deel ama da'dib markaasii yiri miim سكز ده إسقى مركا يا قاديه أو مارته كرصوري هي مركا سيدا سو ماركته يو كويل أردني ده لو يري دبين تمين صار وحكوا شرته مركا منك أو هدان دم الكويدين يو أنو رسكدو قاضو منك أو دب شري دون يو دنيا هاي أرنبي إيك وحدون دم الكوع عليها جيت كقرعة مركو قلاله يا حافظ الله قشته مركا هذان كله ور در مارتي جيدا ماركتاي رقرع دوني ها قرعة وحدون يقول عن حافظ قشته مو وحصها مايا هذا أور بايقان لما يحدون يا أور وأور ماركتايو وردوية ماركتي دوية وحلي ده هذا أديك جيل الله هذا فردها مركب حوض الله وحلا نقدون وحلا نقدون لما وردوية مارتي مركب وعيد وروحنا ندينا يعني كهلا يا واتلو الدنيا بكم هذا ليه مركز زين مرك منك أول دب شري يدور يو الدنيا هاي أوران مركا أنا حسن مارتي يعني كتاب تابنا أين كوسو قبل قبلينه إن قبل يدي سي فراها بدنا إن رتيك بالكوة كوبين بتونكا هذا إنه سوء أجنو قبل يدا إري يدا أن أروق أد وشعله كسو قبل قاون إري كسو كليه أن كهيو و بلد سبب سبب كي يو تقال كي يو قبل يدي وترية ها شنار اشتاد أول شرتين هذا أنا آمنه وبحنين ودعو كاسي حق هرنا واقع عقيدو وإلهي وعزيز باك هي عادل كي تريه الرأي قبوه يا أذان عذر كيامين أذان برين ملك العوين عرف الكاغا أهي أذيغان عترة قرسين عرور لنا أذيغان علك قصو كقصو بحي كقصو السعودية عدو كيامين عرديو عبتيو كلوا نبعهي بيد عيلي داشده adu gabiga aqeedada amarku tiriye you can kana ku xigi marku waa 46 okay 46 anigu ay bidhawanay ayanta xigta illi isla ogsaday ajaldi ma tawati xigtiya aalad qaraxday adugu markaas u meelay hadii aadan amxaaroy kufriga oo hin kula yaacin asnaqashta allah idin hadaan aamino bixin arligayga daayo hadiidan kiini ka irdoobin in durmaan hadaydan wax badan laaji ku ahaanin waa meesha u qaxeen oo hadiyo goor waxa lagu yaqaanaa abwaanka maartay tafaaulka maartay waxyaabaha uu sii sheego waa odoreski مدفع على نهلية كوين أو تمد حيدا نفسي قا يسوري قي بعدو كشرتي هدا الناس تدا عدو كسوا
كبرك السيدة الصوامة أقول لك هاي أسناقشتان أولي جرتين هدانا القرآن كو أخي ونكو إسلامي إسلامي استعمار سنوي إني هدانا الدين تكو كو إسلاحي وقبل السيدة الصوامة أغدير وهقاك دا وضيال برنامجك أفكه يقربك هايستا إنتا أيان تضباطكم كسو قبيلينا تاني كورانتي دينا الدنبي وحاني ذكي قتغينا توصل يا خير وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.